قيمانك لو كنا ناق امام لوادر بچيف رياض وقع فارهيغا حسوغن ربيغا عيسدا يا شرفته يا كرامته لي بان كو دارتي اديغا يا كني حداد فارهيغا سوغشا اسكول كينا دارو دوغو بخدان يارتان او يقلن يبوغتا باد كلا ان جبتا وحرطا ميسكا حدينا الكه كو صار انيغا ما يقون الا لي كو سو دغدغا وريا دربي اهان بان كو سوريا انو دربي اهان الكه فيركا غريدا يا فارهيغا دمه هدا سوغشدا والله يا انكو يرادين حير هذا الكوريا ذس از ماي سكول كانوا واي سكول كيا سموغي وادي عن هذا الكوريا انا رادست كويس وريا وارن اديغا ماموليو كلو جوغا سيبا او قيدن كان مرغا مخان لو بان لهي نيبا نا ماغا يو واخا سكا بدايو ان كو قوري مغا عاشي فيلمدو دنكو وا كتاشلنا وا اوغن انا معلن كلا دغاشي اما اردادا كامي نوقا وخبره اما غورغو هويدا جو قفكان تو كافدي سيدا كو جوغا ميسيدا بخ وراديغا سكول كم خا كا غري وسخ يا ارق خله مينا عيجك غدينا انت انجري اي انجرتو بين با شيغي وركفون نكا مركو دغيو مخا كاس هيا وحيانا سكول لاوينا هذا الضمبو ان لي هيا قام قيام بدا كحين كانوا فصل كاو كحين ياي بلنوق كسو دبا دعدو استوديو كان وريا حارانته ما شاه قلوص وانا اركت دنبه وريا لي ضحي وينو مرض بي حتى بنود جمعي اسكان سي مينا كل صورنا هكو دغنا تقول قعنت يدي مينا فير كو دغيا وراني يادي مود هورتا يادي مود انت ادو سو دغدغين يادي مود هورتا يادي وخلدسا سفي عني في راني ان دهينا تا حد با كو دي الكان كل قسني انو نبت قاين انغ يا نومرس warmahaaniga suukay waalaysa sursurti baan kula sugayaa ya dariiqii haalkunka ahaa beerkan ka tuma yaa rugu madaxaan qolofta ka dhigay wariya gardaraban ya gardaran ay waydiye horta adiga saaxiib ala gardaran ala gardaran fidnu indi geel wa adiga iskoolkan fidmaan adiga ahayn ma joogto maran macalin kala digaashid iyo maran ardada iyo dadka kale aad fuushay ee hooyleen wax qoor iyo xaraam adan lahayn fidmadaada waa oo hadalka haygu oran aniga warbal fariiso hadalka inta ka dhigan ninkan hadal dambe soo maamulka dhan ii weydiiyey magaciisa saddexan wariyaha magacaaga saddexan waa inaad sheegtaa hadda lagu diiwaan gelinayaa kan hooyadaana soo raaci boobsi magacayga sultan awl sheegay maqalbadaana adii ma garanana adeer noo sheegay magaca mahayad baa wax kaga cunaysan wax noo sheego meesha mahayad baa joogtay iskuulkaas la magaca hooyadii iska wada dhaho kan abiyaana kan abaha xariiqda haye basadir dab hindis xariiqda waa intaasay baluqor ina dab hindis waxaan farahooda kala aqoon baati ma dhameysa magaci wariyaha adii maxaa isu kingeey sharciye macallinkaaga aa ninkaasi gabar yar oo wuxuu la shalay u dilayay baan ka qabtay kadibna anigii buu dagaal iyo qarsha jacayl soo aaday anigu raa waa iska celiya darag waa iska dhicin ma macallinkaagii baa ugu can qaaday ma qof xanuusan baa taa sidee macallinka wuxuu yeeshay oo maana wax saas yeeray dhowr nambar baa iga gaaray oo fara ku tiri saal waa xun aan ku dhuftay iyo biyo aan ku seeriyay iyo niyo talo wixii kale maxay ahaayeen wixii kale waxa ay ku hadlayeen macallinkaagii intaa wax yeeshay baa nala hor fadhida anaga wax ha waa idin la hor fadhiya waayo macallinku waa nin waa la isdilayaa haddii dagaal yimaado gacmaha laga laaban mayo wariyaha iskoolka fowdadaya edab darada ma nooga deynaysaa mise gacan baa kula tagnaa nin kibrey baa oo maxaan idin ku fowday see macalinkaaga ula diriiri ka dhacay oo gacmaha laabto oo yaa rabtay oo markaado intaa leeg baa fowday iyo dagaal ciyaalka heerka u horseeda saayo la dagaalasa macalin warmaada ogaa meel aan fowda ku sameeyay wariyaha su'aal adigu ma ardi baa ka badan tahay sharciga u hoggaansan adiguna tartiib u lahaada dagaalkii macallinka raaligelin degdega waa inaad ka hadda taasi waa haddaan macallinka aanu ka gardarna isagu hadduu kaa gardaran yahay xataa waa inaad raaligelin nagala tag waxaa waa garay xeekaalayo adigu soo raaligelin annaga isugu ayaa garabsanaysaan waa xero wixiin iyo meel rag jooga inaad geeyo mise gacan baynu isula tagnaa iyadaa wacanay ma dagaalka ha waa lagu kala hadlay oo maxaa samaynaysaa haddee dagaal noqoto tartibaan cuskanayaa iyo korosho dheeriya gebigiinaba waa idin callaal waraya macallin maamule arday ku xigeen kulli cagtaan marinaya gabigooda maamule qofkan kiiskiisa iska laama ku qasbantii warado macallinka igu soo allah ilaahay waa laga baaday u tagtid macallinka waa lagu yariya ku dhay haye maamule wariyaha adiga macallinka u yariya si fiican ula dhaqan cadaaladu waa maro qsaadeer macallin waa kuma macallin waa aniga wax yar isla kaytaag han ka caawiya maamule waa halkaa fadhiya baa yiri igu yar macallinka waa yahana uu imaanaya iska tagado wariyaha dhagay soo istaag iqaba buuggan waxaad samaynaysaa bannaankaa rag ii fadhiya waa soo noqonayaa ee ardada u sii dhiga casharka kaag meesh ku qoranna ka tirtir wariya ayaa qoslay kaala wariya soo istaag soo istaag